madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, waxaana soo dhaweynta Laftagareen qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiro, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madobe oo soo dhaweynta kadib warbaahinta kula hadlay qaybta V I B-da garoonka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee Kismaayo ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isla markaana wafdigan ka socda Koonfur Galbeed aysan marti ku ahayn magaalada Kismaayo. Marka horta aad baan ugu faraxsan madaxweyne kusoo dhawow adiga wafdigaagu Kismaayo, caasimada kumeelgaarka ee Jubbaland, xaruntaadii, deegaankaagii, degmadaadii, maamulkaagii, saaxiibada iyo dadkaagii intaba. Waxaan filayaa inaadan hadda marti ku ahayn, ma odhanayn Cabdicasiis marti buu ku yahay. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay inaad maanta noo timaadaan. Waa deegaankiinnii, dadka reer Jubbaland way u heegeen, aad bay ugu diyaarsanaayeen inaad maalmihii dhaweyd la soo dhaafo dhamm imaatikiina aad baan usugeyna. Markaa soo dhawaada kolley waanu wixii hadal iyo tala iyo booqashadanada ka yimaadee waxaa dib baan kaga hadli doonaa, laakiin hadda keliya kelmadda soo dhaweynta inaan idhaahdo isaga iyo waftigiisa marti ma tihidin, gurigiinnibaad ka timaadeen, saaka gurigiinnibaad joogtaan. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Dhankiisa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in muddada uu ku sugan yahay Kismaayo madaxda Jubbaland uu kala hadli doono arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada maamul ee deriska ah, siyaasadda iyo waxyaabo kale. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeyo wax aan dadka dhan ka dhexaynin waaye, dal iyo deegaan iyo deris iyo daaq iyo siyaasad iyo walaalnimo iyo intaba ayaa ka dhexaysa. Runtii arrinta ay idahayd inaan laba jibaarno oo nooleyno xiriirkii iyo isdhexgalkii iyo wada dhaqankii iyo walaalnimadii iyo deris wanaagii aan soo xoojino, ama siyaasad ha noqoto ama amni ha noqdo ama ganacsi ha noqdo ama isdhexgalka bulshada ha noqdo ama walaalnimada iyo wadajirka ha noqdo, intaasaan maxay ahayd socodka annaga ahaa. Saa la socotaan xilli adag oo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roob noo keeno, abaaro ahaa jiro oo si gooni ah koonfurtan Soomaaliya u taabtay, gaar ahaan ay ugu daran yihiin Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay baa oonka iyo abaarta uu bixiyo, inuu Ilaahay abaarta uu naga qaado guud ahaan, gaar ahaana goboladan aan hadda nimid, inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado. Runtii waa iswarsan doonaa. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed midkoodna weli muusan xaqiijin ujeedka rasmiga ah ee safarka madaxweyne Laftagareen uu ku tegay magaalada Kismaayo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, C B A, Muqdisho. Oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya, ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.